ده مغلي جدين قال الدجال واحد لنا تركه وقال سوماليا هنولاته سوماليا وينوشاي هاي سرعة من ماذا ومدى سوماليا ده مقدس قلبي هذا سوماليا ده كقرن دين هذا قلنا واجبه يا إن شاء الله هشيس كان وحو موتشنا يا إنا نهديك عن لي ما نقعني سقع لين الدفاع يا قرني ماذا يا ماذا حبرنا ده دتك عير يدل يبط يا سوماليا وحنو مستقبل كجارسين دون سوماليا إنا نقطه dowlad isku filan saas darteed waxaan u hambalyeynaynaa umada Soomaaliyeed meel kasto ay joogtaan farxad ku soo dhaweeyo heshiiska waxaan nagu baaqaynaa inaad gacmaas qabsataan waxaan nagu baaqaynaa inaad midnimadiina ka shaqeeyaan waxaan si gaar ah u la hadlayaa dadka aan ku matalno muxuu ahaa baarlamaanka iyo xukuumadda ee Soomaaliland waa dhamaaday argagixii iyo naxdintii aad ka qabsanaysay siyaasi darteed waxaan nagu codsanaynaa وأنا نيسو جيدين إلا إناد قعمها سقبتسان وذا تشيركي نكاشا غيسان كاناشا غيسان سيدي مدنما سوماليات ورنما يسترين لوه إلا وسا هدهي تاي حكومة دي يا هدهي تاي لبدي قولي البرلمان كفدر عالك سوماليا وموقف أذكا قاتي إنا إمان تانسيحيان هيل والال وإنو نغطي دولة دا ترك كاسو آد دفاع يدقى لها بقى هذه آد بان ممحادين أنو مهدنا قينا وادرين وديادات وادرين سومالي نمو وادرين قف كستو سوماليات ومحادين اي مانتا وكبر حسيني هاي وحن قعد سنينا دلن يرادة في الفرعون اي ميديا هاي اذن كا اسكالي قران كان للدفاع ايو بد اي بري بل لقد دفاع ايو واذن كا اي قوة تقوق جينا كتشرة دحل كوغي بل للدفاع ايا انا اذبون بونسان وضوحا حن كاريبتان او اللقان بلابا مانتا أبو هينسان قرني مدى سوماليا شريتان كان يم بندم دين أبو هينسان وحن كسر جدا بس كبدل الديبا يو لوك الديبا يو بدل الديبا يو بس كلام كسر جدا وحلا يا هاي سوماليا هنولاته سوماليا وين نوش هاي هاي سرعة من مدى ومدى سوماليا دوا مقدس ما أنت وحن لا يا هاي ومالين تاريخيا دولة سوماليا وقابلنا يا مدحوينها برلمانكا iyo xukuumadda rawjiga qarsada iyo in ay maanta soo saareen gobol gobolka awdal iyo dhumaagii ku jiray ee soo weerareysa dawladda Itoobiya in uu halka ku soo afjarmay maanta Soomaaliya waa dal haysta garab heshiiska aan galayna wuxuu muujinayaa runtii hammina siinaya qalbigana u dhisaya kalsoonina gelinaya shacabka Soomaaliyeed inay gaareen heer badooda aan la soo hawaysan karin heer difaaca badda uu gaaray heerarka adduunka ugu sarreeya waxaan u mahadnaqayaa runtii guud ahaan baarlamaanka Soomaaliyeed xukuumadda uu hoggaaminayo Ra'iisul Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed wasaaradda gaashaandhigga joogtay heshiis iskaashi ee amniga iyo dhaqaalaha la yiraahdo ee walaalaha Turkiga ay la soo gashay dowladda Soomaaliya ayaa baarlamaanka Soomaaliya maanta si wada jir ah ayuu u ansixiyay shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay meel ka soo joogtaan nabad u saaxda caawa baddeena iyo cirkeena iyo dhulkeena caawa amnigiisa waa sugan tahay heshiiskaas lala soo galay ee amniga iyo dhaqaalaha la yiraahdo waa 10 sano muddadiisa dabcan 10 sano dowladda Turkiga waxay keeni doontaa maraakiib diyaarado oo drones iyo helicopter intaba ah waxay noo dhisi doonaan saldhigyo waaweyn waxay tababari doonaan dhalinyaro Soomaaliyeed ee kala wareega 10 sano kadib amniga iyo mataqaana ishaag ilaalinta dalka ayay gaarsiinaysaa Turkiga markii ugu horeysay Soomaaliya soo gurbanta ma aha 2011 markay Soomaaliya macluusha iyo mataqaana dhibaatadii argagixisada aan la daala dhacaynay dawladda kaliya noo soo gurmatay ayaga ahaayeen waxaan noo soo gurmaday walaalkeen ninka hadda madaxweynaha ka ah Rajab Dayab Erdogan waxaan rajaynaynaa inuu guuleysto uu noqdo geesiga Islaamka inuu noqdaan rajaynayaa Soomaaliya baal dahab ah qalbiga ayaan aad nooga qorantihiin shacabka Turkiga iyo dowladooda intaba qalbiga ayay nooga qoran yihiin ma iloobi doono 2011 markay noo soo gudmadeen oo dadkeena abaarta iyo colaadda ay la daalayeen indhaha caalamka waxa ku soo jeediyey wuxuu ahaa madaxweynaha Turkiga oo golihiisa wasiirada iyo shacabkiisa ganacsigiisaba wata maantana waa taariikh kale oo aanan la iloobi doonin baddeena waad ogtihiin dowladda Itoobiya inay leedahay
dalka Soomaaliya iskale laakiin xoog ku qaadanayna insha Allah taala waxaan rajaynayaa 28 bishan maraakiibta ugu horeysa dagaalka inay iimaan doonaan ee laga ilaalin doono cadawgaas damaca liitala la ilaaliyo dalkeena ay nooga ilaaliyaan ciidamadeena ay tababaraan ayagoo dabaabadkooda wax Allah wixii loo baahnaa ayagoo wata aad iyo aad aan ugu mahadcelinayna waxaan leenahay hambalyo shacabka Soomaaliyeed waa guuleysan insha Allah taala sidaan u tabardarannahay umma Allah in dad muslimiin ahanahay maanta marka farxadeen iyo dareenkeen lama soo koobi karo shacabka Turkiga qalbiyada Soomaaliyeed ku qoran diin adaguna waajibayaan insha Allah taala aad iyo aad u mahadsan professor Xasan Sheikh dadaalkii dheeraa oo uu soo qabtay hawsha adag oo ku jiro socdaalkii ugu dambeeyay oo Addis Ababa oo dadka qaybtood ay xataa qaybtood aaminsanaayeen tagadiisa inay naf lahayn way ku qurux badnayd inuu tago galgasho la jiljiido sharaftayada ayay wax walba wax ku soo noqonay aragtideeda dowlad weyn oo indha dheer loo leeyahay manihin marka inuu soo bandhigo aragtidiisa madaxweynaha dalka aad iyo aad baan ugu mahadinayaa midda labaad waxaan leeyahay waxaanu helay maanta dawladdu waxaan soo gaarsiisay golaha wasiiradu inuu soo gaarsiiyeen heshiis Turkiga oo lagu ilaalinayo xeebaha badda Soomaaliyeed taas oo muhiimadeedu ah laba waji lahayd waji ah ilaalinta oo walaalnimo ah waji ah kalluumeysiga iyo khayraadka badda waxaan leenahay Turkiga waxaan leenahay garabkiina Allah ha galo garabkayga galeen Allah walt haddii kale waxaan leeyahay oo idin raacinay haddii aan maqli jideen gala dagaalka waxaan leenahay Turkiga oo gala baan leenahay ha galeen iyo dagaalka ma ahayn heshiis caalamka laga garan karo heshiis wuxuu ahaa dhac iyo boob ah Soomaalida dad la boodi kara ma aha Soomaaliya maanta waa soo jeedaa baarlamaanku waa soo jeedaa indhuhu kala hayaa dhalinyarada Soomaaliyeed haweenka Soomaaliyeed dhammaan baaq baan idiin dirayaa yaan la ydin sirin heshiiskan wuxuu xambaarsan yahay heshiiskan waxaa sir looga dhigay saaxiibada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaa dadka kale ee waxa weeye heshiisyada kale ku jiray ee shariifi jiray iyagoon heshiis ku jirin dadkii shariifi jiray baddeena ee kalluunka ka guran jiray ee macdanta ka guran jiray ee ciidana guran jiray ee kalluunkeena qaadan jiray maanta maya la yiri heshiiska sidaa darteed buu sir u ahaa wax kale la qarsanayay ma jirin wax kale wax la qarsanayay oo Soomaali laga qarsanayay 300 oo qof hortooda lagama sheegi lahayn waxaa 300 oo qof maanta hortooda 200 iyo 800 xildhibaan ah maanta baarlamaanka joogtay hortooda waxaa laga sheegay maanta ito madaxweynuhuna ku khudbeeyay in la soo qaatay heshiis Soomaaliya ilaalinaya badaheeda Turki wayna la joogtay weligeedna nama dhibaataynin message iyo fariin maanta waxaa loo diray banaanka waxaa loo diray maanta ito fariin ah Soomaaliya waa isqaadatay waa soo jeedaa cirku waa ammaan dhulku waa ammaan baddu waa ammaan Ethiopia bye bye baa la yiraahday dalal kale oo badan baana bye bye loo diray bye bye baan leenahay dadkii badda guran jiray maanta baddeenna waa secure ciidankeenna waa secure ciidankaana loo tababarayaa waxyaabo badan oo khayraad ah maanta ito waxa waaye naloo ilaaliyey marka maanta kan hala wada qaato midnimadeena muujinaysaa wariyayaashaana fariintaa u diraynaa waxaan leenahay nala qaato maanta ito aada waxaan ugu mahadcelinaynaa madaxdii ka soo shaqaysay madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo xukuumadda ayaan aad ugu mahadcelinaynaa waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa oo aan rabaa halkan uga mahadceliyo xildhibaanada labada aqal dhammaantood oo heshiiskan si buuxda u meelmariyey waxaan si gaar ah ugu sii mahadcelinayaa xildhibaanada waqooyi ka soo jeeda oo arrintan webpage ka noqday qadiyadan saylac iyo lugahayo heshiiska Ethiopia khaldan hal page ka noqdeen ayaan qabiilna ugu kala jabin siyaasadna ugu kala jabin ee ay hal mid ka noqdeen xildhibaanada waqooyi ka soo jeeda si gaar ah ugu mahadcelinayaa runtu waxay muujiyeen matalaad Soomaaliyeed waxay muujiyeen inay dad iyo dal u joogaan inay difaacaan iyo midnimo inay u joogaan bay muujiyeen aad baan gobollada waqooyi xildhibaanada ka soo jeeda oo arrintan isku raacsanaa oo iyagu hormuudka ahaa mooshinkii baarlamaanka la keenay in heshiiska la ansixiyo oo iyagoo kulligood ku saxiixinaa aad baan ugu mahadcelinayaa waana wax runtii loo baahnaaba ahayd heshiiska maanta saxeen waxaa maalmahan taagneed Ethiopia in badda ay u hanqaltaagayso badda Soomaaliyeed marka arrinta xasaasigeed ee taagneed heshiiskan wuxuu ka qaban karaa wallahi Ethiopia de horta wax khaldan bay gashay wayna ku madax adeegtay dowladuhuna waxay leeyihiin xuduud iyo meel aan la dhaafi karin oo caalami ah wixii aan lahayn oo saxda ahayd bay ku xadgudubtay Ethiopia wayna kusii madax adeegtay heshiiskana wuxuu muujinayaa inaanu hadday gacan la imaan gacan isaga celinayno mar haddii diblomaasiyaddii waa looga adkaaday Ethiopia
هشيركي صنع عالمكو كلي جوا نجرب إشتاق لكن هذي عالم فهم وين محاكم دبلوماسية فهم وين وأي سوقاتنا نجح كرويين أنا هنا إنا نحوجنا لأن هاي دولتنا إن هاي دولة حوج لهشيش لجري كرو الدفاع إلى عشان كروان موجن مركا أو شرعي كومري كرو مركا أدي عاد بأرنتان وحي حبض نقطة ليسا مور لك تدق الصومالي وحي قبين كرب سوق قاضيسا أنا جانا عاد بنقول فرح سنة إنا نحل بعند عن سعيان هاي بض الصومالي ما تيل الدفاع هشيش كان وحو صامين يا دفاع يا نقار الله بضبط كان هو بريمير ولد لعب ودر صاحب كذا وهو أديه جمال كستا كوبي حبي لشة ودر هنا لقاعد صادر مال والبا كمعمولو أكون كذا يكار كذا بريمير بانك لسه دكمانته أو كمارة يكون هرمري نلاش هذا نقاله بريمير ولد.